waxaan rajaynayaa inaan laqalada yaabin oo la dhihin hadallada ugu qurux badan. Haddaan waxaan ku hadlaa margarin lakin hadallada ugu qurux badnaa waxaa yidhi gabdhaha iyo doctor maxaa xasan oo bulshada ka socday ayaa sheegay. Laakiin nuxurka warka waa intay ugu dambaysay hadda ay mataqaanaa sheegeen xildhibaanada oo ah Soomaaliya dib dambe dib ugu laaban mayso meeshii laga keenay, kaasoo ah runtii baaqi xisbiyadiina, kaasoo ah qof kasta oo Soomaali ah oo maanta ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inuu leeyahay ilmaa deeryaalow dib ha noogu celinina meeshaanu shalay ka nimid. Waa hadal weyn oo murti ah, ma dadka inta badan inay gartaana fiican, haddaan la garan dhib badan baa ka imaanayo. Ilaalinta dastuurka annaga isku kala hageyna in la ilaaliyo nidaamka iyo sharciga aanu degsanay ee intaasoo qof u codaysay Soomaaliya oo dhan la dhexmariyey maanta noo yaalla. Haddaanan xurmaynin wax ka soconayo, ma jiro berri adiga laguma xurmaynayo. Qofka rabo berri in lagu qiimeeyo maanta qiimey qofka hoggaanka kuwa haya, xikmad weyn waay. Haddaa rabto berri in lagu qiimeeyo adiga lagu sharfo lagu istaago, hadalkaada la maqlo, adigu maanta waa inaad maqashaa, u istaagtaa, dhegaysataa hoggaankaada dalka ka jiro. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waxaan second gareynayaa ama aan ku raacayaa xildhibaanada iga horreeyay iyo mataqaanaa bulshada iyo xisbiyadaba in aan u hambalyeyno madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo runtii ku dhiiraday geesigeliyey inuu yidhaahdo meel alaali meeshaad doontaan waa idinkula shireynaa, isla markaana meel alaali meesha idinka idin suurtagal idiina waa jeceshiina waa idinkugu imaanayaa. Dalku waa dalkaygii, dhulka uu ka kooban yahay dalkana waa dhulkaygii, deegaanku waa deegaankaygii, caasimadu waa caasimadii qaranka. Meel walbo laga tago waa dalkii Soomaaliyeed, ama xallaha lagu shiro, ama lagu shiro mataqaanaa Xamurweyne, ama lagu shiro Wardhiigley. Waxay madaxweynaha u tahay meel asaga uu wada xukumo, uu maamulo, oo sharaftiisi iyo calankiisi iyo sumcaddiisi ay taalo. Ogaadana madaxweynaha waa sharci dejiyaha, waa sharci ilaaliyaha qaranka. Meesha annagaan ka nahay sharci dejiyaasha dalka. Dalku waa isku wada xirxiran yahay, waa isku wada xirxiran yahay. Mar haddii la isku wada xirxiran yahay dalka, maadaama la isku wada xirxiran yahay oo aan meelna lagu kala bixi karin, dadka mostly waxay sheegaan intiina badan, qaar baa macalimiin soo ahaan jiray, qaar baa xisaabta aada u yaqaanay. Ogaada qofba qof waxba qof ku xiran yahay. Xisaabta waxay tiraahdaa if A is equal to B and B is equal to C, C must be equal to A. Intaaba kulligu madaxwada ruxaysaan, marka waxa ruxaysaan waa garanaysaan haddii aada ay la mid tahay ba-da, ba-dana ay la mid tahay mataqaanaa sida, sida waa inay la mid noqotaa eeda. Dabcan qof qof ka maarma iyo qof qof aan u tegi karin iyo qof qof ma dhihi karo aniga iskuma xirnin ma dhaceyso. Haddaad inagu xirneen mooda noolaan karna berrito, waa burbureyna, waa baaba-eena. Marka waxaad tahay baan ahay, waxaan ahay baa tahay, waxbaan wadanahay kulligiyaga. Dalku hoggaan buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, golo wasiir buu leeyahay, garsoor buu leeyahay. Institution iska dalkana waaba intaa. Institution dalka hadaan marka la ixtiraamin, lagu ixtiraamin dastuurkiisa iyo nidaamka u degsan, wax badan baa naga halaabayo. Waxaa naga halaabaya marka waxaa fiican inaan mataqaanaa dulqaad badan muujino. Kaadsiyadu wax badan bay tartaa, wax badan bay tartaa. Anigu waxaan goobjoog u soo ahaa, inkastoona xamar inta badan aan markaa joogin berigii dagaalada sokeeyey naqabsan 1990-kii la qaxay ee laga qaxay xamar, waxaa jiray in wax yar la sugi waayey, war hal saro iyo laba saro, bal hebel aan u dayno, hasii hogaamiyey dalkaasi maamule, hadhow tiri aanu gaarno inaanu doorasho samaysano, aanu qofkiina hogaamin lahaa aynu samaysano. Diidma la diiday darteed magaalada Muqdisho dhan baa ku burburtay. Idigaana markhaati iga maanta Muqdisho waa dhisatay, Harlem miska New York ku yaalay ka qurux badan qaarkood, ogolow ay ku tahay caasimad Afrikaan oo dhisan oo aad u qurux badan, oo runtii u baahan keliya in hoggaankeeda lala ilaaliyo oo wanaagga iyo sharafta iyo qadarinta uu dalka iyo dadku naga mudan yahay inaanu samayno. Ana marka waa qabaa war dalka annagaa iska leh,
yana nu cilin meesha shala ka keenay dadka markay ay leeyeen doorasho ayaan rabnaa doorasho u soconaa doorashada aan dooneyno waa tuma maxay tahay waxay nagu la muuqataa in ay tahay doorashadii shalay ee dadbareed ee guracneed ee la diidayay bay shacbigu maanta diidan yihiin waxay u socdaan shacbigu inay yidhaahdaan war doorasho shacbigii naftiisa ay taaban karto oo gacantiisa gaari karto oo asagu dooqiisa ku dooran karo qofka berri isaga hogaaminayo isaga madaxda u noqonayo uu mas-uuliyaddiisa qaadayo isla markaana uu dhihi karo war shalay waxaan kugu soo doortay ballantii axdigii waad ka baxday lag maal walba daan soo ururano soo gaabnoon dhararamaanta lagama gaari karo berri lagama gaari karo gaw i gashow ma laha dalku ma qaadi karo ma xamili karo waxaan qabaa marka ilaahay subxana wa tacala ka baryaanaa intaanada ilaahay inuu naga ajiibaa dhici kartaa ma qof wanaagsan uu nagu dhex jire ilaahay ka ajiibe aanu ducayno oon u ducayno in shirkaa uu shalay madaxweynaha runtii saldhigga u ahaa uu asaga furay oo wardhac ka sameeyey inuu mataqaanaa yidhaahdo anigu waa joogaa inuu ilaahay shirkaas ka soo bixiyo wax ummadda ku riyaaqdo wanaagsan oo dalkan u horseeda in doorasho lagu aado haddii ay dhici weydo hadday dhici weydo waxaan rajaynaynaa siduu madaxweynaha ballan uga qaaday ummaddiisa shacbiga uu hortiisa u ka sheegay madaxweyne shalaynadaa ballan qaaday hadday dhici weydo in shirkaas waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkiis in shirkaas uu wax badan ka soo baxo faa'iidaa oo runtii qalbiga annaga uu burcad ilaahay isu kaay mariyo oo madaxda mataqaan dowlad goboleedyada soomaaliyeed ee shacbigooda kulli kor usoo wada fiirinayaan intii kula joogtay intii kaa maqreed bay isu wada yimaadaan oo wax ka soo baxaan baan ummadda ka rajaynaynaa adduu ilahay raali ka noqdo hadday dhici weyso madaxweyne baarlamaankaadi waa ku sugaya baarlamaanka golaha shacbiga soomaaliyeed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu ku sugayaa inaad tidhaahdid ummaddii wakiiladeedii baa tihiin xaaladdu meeshaas uu dalku marayaa go'aan ka soo saara annagu dadkan waxaan u rabnaa iyo dalkanba doorasho xalaal ah xaq ah xurmad leh qof walban uu qaato doorashadiisa uu ka shaqeyso waana faa'iidada ugu jirta dalka in qof walba oo soomaaliya meel walba uu dalka ka joogo inuu xaq u helo inuu wax doorto asna la doorto madaxweynahana markii horeba keenay baarlamaanku wuu ku celiyey waxaa la yidhi waxaa habboon in la aado mataqaanaa kii dadbanaa mar 301 baa la yidhi mar 101 baa la yidhi wixii dhan haddana ilaa hadda waa socon la'yihin waxaan rajaynaynaa oon ilaahay ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu shirkaas noqdo shir uu ka soo baxo wax ummadda ay ku faraxdo hogaanka mataqaanaa madaxweynahana ilaahay subxaana wa tacaala nagu wada cebaastiro kulliga iyaga madaxweynahana uu mataqaanaa u jilba adeego uu mataqaanaa barsugo maanta iyo berri iyo berri dambaba xataa in ay dhammaato oo wax wanaagsan ka soo baxaan hadday ka soo bixi weyso madaxweyne waxaan kaaga fadhinaa in aad shacbiga soomaaliyeed u sheegto in aad ku celinaysid meesha shalay aad ka ballan qaaday dhowr goorna waad samaysay waan dafulisay ballantaa waad ku soo celisay baarlamaanka baarlamaankaygan wuxuu u yahay diyaarna u yahay u fadhiya sida sharcigu uu qabanoo dastuurkana qabo ay tahay baarlamaankan inuu bedelo baarlamaan la soo doortay iskama fadhin karna meesha si doorasho u dhacdo baarlamaanka doorasho buu hiigsanayaa doorashuu aadayaa wuxuuna aadayaa mar idinka qarneene in aan dhaano shacbiga hal la gaarsiiyo doorashada waa maadsantihiin waase waqtiga salaadda waaye maantana waa hadli karaa aan salaadda aadno ilaahay subxaana wa tacaala qalbigii burcada isu kaay mariyo ilaahay qalbigana burcada isu kaay mariyo runtii dhibaatooyin badan baa dal ka dhacaayo maanta waa ogtihiin tuulooyin ka mid ah gobolka bakool ayay kusoo duuleen qolo liubooliska dad badan oo ilaa iyo 20 ayaa gumaad ku dhacay waxaan rajaynaynaa taasna madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda amniga iyo ayaa haddaba jaa ku howlan oo tallaabo ka qaaday haddana waxaan rajaynaynaa inay tallaabadaas ka soo baxday in mataqaanaa is-afgarad ka yimaado dadka walaalaha ah ee runtii sida khaladka ah laiskugu dhuftay waana wax laga xumaado waaye insha allahu tacala waxaan rajaynaynaa in dariskayaga iyo dadkayaga iyo dalkayagaba ilaahay nabad ku soo dabaalo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala